wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta soo gabagabaysay doorashada kuraasta golaha deegaanka dhuusamareeb oo la dhammaystiray guud ahaanba 33 xildhibaan ee golaha oo haweenku ay ku yeesheen matalaadda 6 kursi. Doorashadan oo sida muuqatay inta badan ee golaha ay kasoo dhex muuqdeen xubnihii hore ugu jiray maamulka ayay maanta kusoo baxeen 15 xildhibaan oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda dhuusamareeb cabdisamed salaad aadan. Wasiirka arrimaha gudaha galmudug cabdiwaayeel oo doorashadan iyo sida ay u qabsoontay warbaahinta uga waramay ayaa xusay inay diyaar u yihiin dhaarinta xildhibaanada la doortay oo maalinta khamiista hawshooda la geli doono qabashada doorashada guddoonka degmada iyo caleema saarka oo kasii dambayn doona. Walaalayaal, waxaa farxad weyn maanta inoo ah in dhuusamareeb ay yeelatay golihii deegaanka. Waxa u dhimana ay tahay in la dhaariyo guddoonkii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo maalinta khamiista ay noo qabsoomi doono haddii la yiraahdo. waxa ku xigi doonaana waxa weeye caleema saarkii annaga magaalada dhuusamareeb waa caasimadii dowladda galmudug, waa gobolka galgudood, waa degmadii ay dowladdu ay fadhiday, xukuumaddu ay fadhiday, madaxweynaha iyo dowladdo dhan ay fadhiday. maanta inaanu golaheedii deegaanka gabagabayno waxay noo tahay guul taariikhi ah, waxay noo tahay sharaf bay noo tahay, waxay noo tahay waxqabad, waxay noo tahay inaanu arrin dhib badan ood arkaysay wixii hadda horteenna ka dhacayaana ka gudubnay oo aan u gudbi doono wixii hadda ka dambeeya inaanu doorasho ma fiicoda aadno haddii alla idmo. waxaanu u gudbaynaa inaynu dhisanno dhulkeenna oo horumarintiisii hadday tahay adeegii bulshada oo dhammaystiran, hadday tahay amnigii, hadday tahay magaalada quruxdeedii iyo bilicdeedii intaba. waxaanu ka sugaynaa waa golaha cusub oo maanta intii u dambeysay aynu dooranay. waxaan filayaa qof kasta ama cid kasta oo galmudug maanta joogta inay u dabaaldegayaan arrintan farxadda badan oo golaha deegaanka caasimadda aanu maanta kusoo gabagabaynay. waxaan filayaa maanta hadalkeennu waa inaanu isu hambaliyayno, inaanu isu mahad celinno, laakiin maalmaha soo socda oo aan guddoonka dooran doono oo aanu xafladayntii iyo caleema saarkii isugu imaan doono munaasabadahaasaanu ka hadli doonaa, munaasabadahaasaanu guddoonsiin doonaa dadka meeshaan si fiican uga soo shaqeeyey, dadkii sida cagaar la-aanta gacanta noo siiyey, iyo dadkii ka qayb qaatay dhinac kastaba ha noqotee dhammaystirka golaha deegaanka. waad ogtihiin muddo 2 sannadood ah baa arrintaasu hadda meel ku hakanaysay. ilaahay fadligiis, maanta waxaanu ku guulaysanay inaanu soo gabagabayno oo aanu golihii deegaanka dhan dooranno iyadoo aan maxuumaata wax dhibaataa iyo wax rabshaa iyo wax mashquulada midna aanan la kulminin. waxaanu hambalyada la wadaagaynaa shacbiga galmudug. waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii nagala qayb qaadatay. doorashada golaha deegaanka dhuusamareeb oo qaadatay muddo 2 maalmood ah ayaa ka dhigan in caasimadda markii ugu horreysay ay yeelatay golo deegaan oo kusoo baxay codadka ergooyinka ka kala yimid beelaha kuraasta ka helay caasimadda. Cabdullaahi Warsamo, warbaahinta qaranka dhuusamareeb.